qofka mu'minka ah wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakarayo wuxuu rumaysan yahay inuu ilaahay gacantiisa ku jiro. qofka mu'minka ee dhabta ah غرور kuma dhaco iyo cujb isla weyni iyo ana caqli badan iyo ana karti badan iyo kama rumaysan. qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay ilaahay inuu markasta u baahan yahay. marka daradeed baa ilaahay quraanka wuxuu ina baray markasta inuu ilaahay surtaagna inaynu akhrino iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ilaahu adaanu ku caabudayna kaliga baanu ka kaalmo dalbayna. qofka muslimka ah markasta baahidiisa waa qof ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay adoon daciif ah, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata illa billah. cabdillaahi ibnu qays buu nabigu yidhi maku tusiya kanz min kunuuzi ljanna, khasinadaad jannada ka mida makuu sheegaa? faqultu balaa yaa rasuul allah, haa buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. xadiidka saxiixayn ku yaal nabigu wuxuu ku yidhi markaa laa xawla walaa quwata illa billah weeya. ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi. nabi muxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee mucaad ibnu jabala wuxuu ku yidhi yaa mucaad wallaahi innii la uxibuk, ilaahay baan ku dhaartay mucaada waan ku jeclahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaasuu mucaadna uu yidhi ilaahay rasuulkiisii arbuna waa ku jeclay. nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegi. allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam mucaad ibnu jabal waxaad tidhaahdaa ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. ilaahu kaa iigu gargaardhe. nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa kow ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacay inaad ka tagto. wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn aakhirana manfac ku lahayn. qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey wax xaaraano aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn ayuu ku bixiyey. sheekada ugu badan ee soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo dhan waxtar ma leh. kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhan waxtar ma leh. wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badan waxtar ma leh. wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisa ku qaado. nabiguna wuxuu tilmaamayaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. qofka muslimka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. sidaa awgeed buu nabigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, isla markaana inaad ilaahay tala saarato oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. wuxuu nabigu raaciyey markaa taa cagsigeeda waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. walaa tacjis buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ha caajisin. qofka bini aadamka laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaa alkasalu waalcajsu bay yidhaahdaa. kasalku waa qofku wahsiya cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn inuu wax qabtaba rabin. cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila u taagla. cadam alqudra, shaqo kastoo la qabtaa waxay yidhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. markaasuu camalku kuu qabsoomaya. inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya. insha allah berraan samayn doonaa. war maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? maya berraan samayn doonaa. wax kasta berru u dhigaya.
أما ما هي بروغرامية إيه برامج بدقية ورسوله إن شاء الله سيسيليا سنة كدنبه قرآن كان حفتنا إياه سنة كدنبه waxaan rabaa jaamacadda ee balas inaan kaga baxo insha Allah waxaan rabaa waqtiga soo socda tijaaradaas inaan galo waxaan rabaa kutubta inaan dhigto waxaan rabaa cibaadada inaan sameeyo laakiin afku kaliya waa barnaamij afka ah amal ma gaadhayo isuma bedelayo maxay wax amal isuma bedelayo in wax la bilaan gareeyaa ma xuma laakiin waxaad bilaan gareynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay waa inaad qof riyoonaya noqon dadka badhbaa day dreaming adoo soo jeeda inaad riyoto maaha waxaanad samayn karayn haddaad iska wadwado waa riyo kale dadkii hurdaan riyooda dadka soo jeedana qaar baa riyooda waxaad bilaan garaysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa marka labaadna waa inaad fulisaa fulintu dadka badhbaa fulanima haysaa armaa dadku kula yaabaa armaa si xun lagu eegaa arma shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wuxuu uu qaban lahaa u diidaya armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya waxaan kan buu samaynaya laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis marnaba ha caajisi wala nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay anuu nabiga u shaqaynaya wuxuu baan maqlaa isagoo ku celcelinayo leh Allahumma inni a'uudu bika min al-hammi wal-hazan wal-'ajzi wal-kasal wal-bukhli wal-jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal isagoo ku celcelinayo leh ilaahu waxaan ka magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada hamigu waa waxa soo socda qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro xusniguna waa wixii ka tagay qofka oo tiiraanya iyo murugo ku reeba idan waa laba warwar ama laba walbahaar laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tagay midna waa waxa soo socda nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba ilaahay buu ka magan galay wuxuu kaloo ilaahay ka magan galay al-'ajz wal-kasal waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay qofku inuu cadam al-qudra inuu awoodi waayo ama in doonistuba ka dhibato oo dadka badhbaa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay waa raaxaysanaya buu leedahay tan uu jiifaya sabaqtiga waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay sida awgeed buu nabigu wuxuu ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtar yarida wuxuu kaloo ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga jubnigu waa baqaha waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya dabeetana si aad u sugaysa walaadii baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa hadhowna waxay gaaraysaa shaqadii waxaanad qaban karinba jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaaga dadka gaadhaynin wadalaci dayni waghalabati rijaal waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibma daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active qof nashiita qof firfircoon qof raba inuu wax qabto qof camal adduunyo mid aakhira midun ku foogan qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama waqtigiisu khasaare ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya walidaalika nabigu wuxuu tilmaamayaa waqtiyada qaarkood أيعجز أحدكم بنبوه وارمدكين يكري وايا أن يكسب كل يوم 1000 حسنة مالك استينات كن حسنة شقيسة تمية دوري كروايس من رقم ايش فديبا وحيري كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة ومدكا يسوق كن حسنة وشقيسا كرا كن أجره هيلي كرا قال يسبح 100 تصبيحة فيكتب له 1000 حسنة تبغى القربة سبحان الله ورانيسا يا وحل وقورية سبحان الله أنت كا قادرس
boqol goor subxaan allah waa less than 1 minute ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto saacadii misaad shaqaysan karaysa waxa meesha taala markaa nabigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaan allah yidhaahda تصبيح ذا لا يمادا كن حسننا والله قرا أو يحط عنه 1000 خطيئة أما كن دنبال لقدقه عكس قدد بوغاري إني حتى أودي كروايرنا إلهي بريان إلهي بريدي حتى إني كقاب صدان سوغد النبي حليه أعجز الناس من عجز عن الدعاء أعجز الناس من عجز عن الدعاء dadka waxa uu caajisnimo badan deninka awoodi kari waayay ilaahay uu bariyo wa abkhalu naasi man bakhila bisalaam dadka waxa kale uu bakhaylsan buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yiraahdo assalaamu alaykum wa du'u ina dadka u ducaysad kala bakhaylaysa ayuha alahibba هلنا عجزه مرر بدن بنقضى جهليه مرر بدن بالسبب عجزه كانت تاي قون درده هاي سبحان الله هدانت اجر كذا قرنين waa قون دره ku haysata aqoon darrada waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo dad aragto qof aydhala jahlnimo haysata walaw xoog badayay walaw dhakaagiisu intelligence-kiisu uu sareeyo walaw aqli badan yahay mar haddaanad muntijayn wax soo saaraynin nolosha aynu joogno bini'aadamku waqti isku mid u haystaa inta badan dadku 60 jir 50 jir 70 jir meelaha waa soo wada gaadha laakiin midhaha yaraadka dunida kaga tagaan iyagoo isku waqti noola waa kala nooc waxay yiraahdaan nolosha waxa qiimaha ku sameeya ma aha inaad aqli badantay ee waxa weeyaan bay yiraahdaan inaad hardware kartahay nolosha taas raad ku leh qof xoog wax u qabtay inaad tahay garadka badan hadduu hurdo dhalo wax ma tari maayo si kastoo dadkii u tahay haddaad qof laysiyatay qof aan firfircoonayn haddaad tahay garad bandidu waxba kuu kordhin mayso si awgeed buu nabigu wuxuu tilmaamayaa ama bas aan aayadda quraana tilmaamo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu quraan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dambiilo noqday arday u noqday tuke qiyaas inaad tuke arday u noqotay tabardarradu halkay gaadhay سدرت إلهي وحليه فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فواري سوءة أخي فأصبح من النادمين إن آدمك ولا لك يدلي بركو الدنبك جيستي ولو حوق وينا يحوق ولا لك يكدلي وقبي kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu galo meydkii walaalkii buu garan waayay ilaahay baa wuxuu soo diray tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray tuka kaloo dhintay god u qoday oo aasay wuxuu baray markaa in wax la xabaalo uu halaan halay ama uu calaacalayo wuxuu leeyahay yaa waylata acajastu an akuuna mithla hada alghuraab halaagaygiiyo kaalaye ma waxaan ka liitaa ma waxaan ka waxtar xumaada inaan tukahaasoo kala noqdo idan jahligu tuku macallinkaaga dhigi dad badan oo maanta Soomaaliyeed iska fadhiya waxay la fadhiyaan waxay qabtaan bay garan waayeen jahliga fadhiisiyay beersi loo qoto ma garanayo wax kale si loo sameeyo ma garanayo aqoon si loo barto ma garanayo jahli baa fadhiisiyay jahligu markaa dadka uu duleeyaa idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير قوة الشيء يا قونتا كمدا ساوغيت أيو النبي عليه الصلاة والسلام إن غلط دردار مياه
استعن بالله ولا تعجز إلهي كالميسو واستعانة هذا إلهي كالميسو أنا عاجز قرآن كان إلهي وحينات المامية إن بدن با إلهي وقرآن كورما يرار بر إسرائيل للي خذوا ما آتيناكم بقوة وروح عن دين كانوا يدين سودة جني ورسي اجتهادي يفر فرعوني حوق وكتشرو خذوا ما آتيناكم بقوة با إله إليه نبي موسى محا إله إليه وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها إلهي نبي موسى كليه فخذها بقوة سددال يتمر كتشر تقاضى خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا إلهي النبي يحيى لهديه وحلالي يا يحيى خذ الكتاب بقوة والنبي يحيى كتابك سحوقا وقادبا ليلي سي جدية سي اجتهاد كجرو سي الددال يفر فرعوني كجرتو إلهي كتابك سو قادبا ليلي وحا قرآنك إلهي وكسي فينيا دادك وهسك يا عكسك هيا إن استفاد منافقين تطي وحسبوا إليه إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى منافقين إلهي وعقوت المام صلاة هذا وكع وكع يجو كسالى يجو وهسي عاجز وحيه ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى صلاة لما يمادن بإلهي يجو حالة كسوغن موياني أيها الأحبة markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa sidaa awgeed baa ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi athaaqaltum ila alard war dadka mu'miniintahu maxaa idinku dhacay وهذه اللي إذا هذا إلهي تيسا وصباح جهاد كوصوكا أثاقلتم إلى الأرض بالله حدول كيدن كعسليي يا إلهي إلهي سبحانه وتعالى حدول كسورنا بيسارو كعكير ويدين أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة ما أدونك آخرة كجعلات با إلهي إلهي فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا أيها الأحبة ومنافقين جهادك كوهسدا إلهي وحقوت الماء إن الصفات كمنافقين تكمتي تاسي يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فين صار وحيدا كم إذا إلهي مدتك بعكس قالين يفرسينيا ودبوا الريبية waxay yidhahdeen daraasaadka cilmiga ee dambe xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa waxay tilmaamayeen daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay sameeyeen oo dadka Hong Kong ka baadheen markaas waxay yidhahdeen laziness-kiya wax qabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay sigaarka waxa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka lahay cagsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen قولنا لحكون يوسدد بقول ملاسين وقولنا شنكون يتضابقون ما أنت وقوان إلى هذا حنونا ذا وقت هذا بدن لبني آدم كقول عوا حكينا بيد هذا محي exercise لان exercise كل شيء غير بود تقرما وين هذا حق بطول لكن هذا تسكيور تونا فرديد قفردية هبين يا معلم با عافيمات كيسا بخطر كجرة كالي نولش إناد وحتر كيالتي وحصوصار إناد يالت waxa khatarta galaya waxa weeyaan maxay adiga caafimaadkaaga ba khatar galaya ولذلك بقى طبعا ما انت waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskaliyo macaan baad qabtaa masakar baad qabtaa makan baad qabtaa maalintii inta soco inta qabo yani waa wax qabo fadhigu marka aqligana uma fiicna iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin jirkana uma fiicna aakhirana uma fiicna adduuna uma fiicna laziness marka nolosha meel laba wax kaga male ee waxa meesha taala qofka mu'minka inuu muntij noqdo qof wax soo saar leh inuu noqdo
ولقى همودين وقت وكل رافع تذكر بربع سلة فاتك القطار كشيء يشرين يعني وقت جيبتك أنت ماشي فدي أنت كوه ضيع عمرك بقى وحصصار يا ركرتا خليها بدك بريسة وما تكون تجربات ما حبط بركة ريسة تبقى كنت تجربين تكون بلابين علماء جوا ويني دوني ذا نقضي ما قرن سيد عمرك أقول أنت كوجا بجبوب الدور ما قرن سيد أنت إلى هي هذيك كان سكسي هذيك هو حق وحلك كصار أنا وحوي هاي إنها ترميسة عمرك ولي بتصع باكرة نبي محمد عليه الصلاة والسلام سوى تاين قد يرين يوحط المامية إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها نبي قول لها دو قيامه حقا كصوب الأبو صوقعه وأدقعنتك هيسو فصيلة ده وحل إذا جت مريت غير الله أبغى ليه جت مريت غير أدقعنتك هيسو هذا تكجر سين كرتين هذا أبغى شيء ونبي قول يا أبغى بير هذا تكجر سين كرتين بير وهنا أيضا قيامة وإننا نركين بين فردنا ولا نوقفوا Soomaalidu dee afartan jirkay ku gabowda Soomaa fa Soomaaliga markuu binaadamku uu xoog badnaa markuu gaadho ayuu yiraahdaa waan gabowbo wax walba way ka dhamaadeen binaadamku aqligu ka gabowba haddaad maanka ka gabowdo ayuu maad gabowdo inta kale waxbaad qaban kartaa سوجد النبي عليه الصلاة والسلام وحينات المامية قبل الموت إن فرص جرو أنت جاردك وهالرسالة فرصات هيسطو فرصات وحلوق قبطين هيسطو واحد يريسان يساوي حوين نوضة واحد يريسان يسامحانه قد كذا صدر القرآن هنا قيبتها وواح كل يرسو معه حتسلالك وهذا مالك استصدر قيب وقرما القرآن كردمين تصدر قيب وقرما القرآن كردمين هيدا عندنا وريت توصلنا ضغط كل بين السادات مالك الصدر قيبته الضوء صدر هل صدر وهيدا دان وحقبتكم تراكمك بيريتانكو قيمها كو سماية مركنا قبنا سوى حيرانتي سيكون مغني هداد مالنتي هل صفحة قرطو هل بيج هداد مالنتي قرطو سنة كي مسات صارسة وغيران لو بوك بدخولي كرتا سنة كستا وهي سنة كوا صدح بقولي شنية اللحدة مالمو هداد مالك استبيج قرطو معناه دو حويان وغيران بوك صدح بقولي بيج كبضان هي تقولي كرتا لكن هذا استرادو ما حاشان غريبة بوك نقضو انت محام بو حاشي كقوري دونا أقونتو iyo wax qabato iyo wax tarku taraakumka inay biirtaabay wax ku noqoto wax kasto oo biira aakhirka wuxuu tagaa maxay wax qiimo leh buu noqdaa taas waxay keensanaysaa inaad waqtiga waxba yaraysanin wadaada wuxuu tilmaamayay jaamacad buu master degree ku qaatay isagoo shaqo kale oo markaa wada inta uu gaariga soo socday uu gurigiisa ku sii socda buu dhageysan jiray oo cajiladii jaamacadda warkeeda inta loo duubo ayuu wuxuu dhageystaa inta maxay uu gaariga sii wado hadda inta gaariga gurigaaga jaamacadda tagtay gurigaaga ku sii socota inta aad dhageysato ayaad ku qalin jabin kartaa laakiin waa haday taraakumto de waa dad maalin walba sida tan u dhageysanayso marka waxaan uga dan leenahay عملكم يا وحقبتكم يا وحبرشادو يا وردك يا وحولبا إن لا بيريابي وحكو نقضة إن لا تشوكتي يابي وحكو نقضة عمل كاينة تشوكتيسو أي وحكو نقضية إلهنا وحينا لي ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وارتدك مؤمنين تو وهنيين كل عين هنية شبنا هنا مرغوننا إذن كقرية بإلهي تلمام يا هدا كوا مؤمنين تي هذا طريق إيمانك الرعدة وقرين إنسان حتى مركنا ودا دو أنت تقبل كرتا هيرات لكن أنت قبو سويت بإلهي القرآن كوحله وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين
بدنا أنت النبي قاتل معه الربيون معيسى إلا دقال قالين قوة ربي لو نسبي داد إلهي سليم ومي ضعيف وحيد بسو قاري مي إسديب مي إسدول دقين يا واحد نغدين داد ولو مركاها لقب حروق بتيو وضع عملك إلى ينتهي نتيجة ذاك قارية أيها الأحبة مركا حديثك كم النبي كوكب جبيني عليه الصلاة والسلام وارت الماما يصح إريق اللوة وحكاتي تيران يدو دينا تصخ مشغولين هو النبي المامي عليه الصلاة والسلام هاورني بل ما هدان سدا يالي لها وحاسا صوبح الأساسا والله فإن لو تفتحوا وحي فرطا لو وعمل الشيطان الباب الشيطان كيف فرطها ومحاجرة القضاء والقدر مرة دوك ضافه لما على عالم قاربا وحي هذين لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا أدينا لتشوق لهاي وقوة منافقين وحيلين مسلمين تصور ما نسهدي اسكي تشوق لهاي ولا فردي لهايين ما ماتوا وما قتلوا ما نيدنتين لبندلين إلهي سبحانه وتعالى وحوت المامية قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وأنا حتى قريه نادا كجرتان انت وقتك وقرنا ما تنقرد ويوم الله يبا إلهي سبحانه وتعالى ساوين لو وحي علماء قارين هذا موضوع التعليم كم بيكون في عندي يلا استعمالك راه ومثلا جامعة بدك سوق الجبسي وحياة برطان ماركت كان شقة كلها قف يربا كويلي لا طلع مرة سبعة قلت لي ما أنت هذا جانس كا هيسان لها لو كان دان جانس كا هيسان لها كان ما قال لنا كهيسان قليل وللتعليم قف كم بعد ربطينا ترى هذا والنتيجة أنا وضدا صوب يوم في عناه واحد سكوت إذا ما حي كان كلينا ساس الدرادة دون بقولها لو استقبلت من أمري ما استدبرت markii ay ugu tilmaamayay dadkii soo xidhay cimrada ama xajka soo xidhay ee xalaaloobi kari waay ee hadiga waday dad hadiyadu wado ma xalaaloobaysi hadaan arrinkayga hadda wixii soo dhaafay hadda ay bilaabmi lahaa nabigu leeyahay hadigana ma soo kaxeeyeen dadkana waa la xalaaloobi lahaa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam culimadu waxay yiraahdaan markaa min baab at-ta'liim ya meelaha hadday tahay وبنان تاي لكن باب على علك هدي تاي بيلين ما بنانا وهو محي قل ما شاء الله كان وين تربيستا وما تشاءون الا ان يشاء الله ان الله كان عليما حكيما وحيت جاي وحبك ما بدل كرتي ما دام انا وحبك بدل كرينين الهي وحقت الماما يا وما تشاءون الا ان يشاء الله إلهي وحدون موياني وحكى الله يدك دوني كرتان ما جرتو إن الله كان عليما حكيما قال واحد على عالي صحابة لغاية ما خير كساكو جري وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعنكو سوكو بيا مركا حديثك لما انتيبا نبقوا عليه الصلاة والسلام وحينو الشهري مؤمنك واحترك نفعي عليه xoogiisa iyo caqligiisa iyo wixiisu qabanayo nashiidka ku firfircoon qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah mu'minnimaduna dhammaanteed waa khayr marka hore dardaarankaana weyna siiyey wixii ina anfacayana inaynu samayno ilaahayna inaynu gargaarsanno cagsiga iyo kasliga iyo waxaana inaynu iska dayno وإن أصابك شيء فلا تقول هدي وحسدي أتربتين نتيجة ودع ويدنا هأوران نبو نبوي عليه الصلاة والسلام هذا صدا يسدا يلي لها لكن واحد هذا قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.